كورونكسن كسروا ذا برامج كان حقاد دورة إنكسوك بنه وربحنا ذا عالم كا يدبلوماسية ذا يدقلك استا أنا تحسوسية قارك ميدا وربحنا ذا عالم كو جوا وين يدقلك غزة كعايز كعبيد فلسطين تا أي قعنت كل دقي شريط طبنا سكري أو عيد مدى إسرائيل وربلادن أو قاد ما أكو أكيان عيد مدى إسرائيل ترى ذا عيد مدى إسرائيل إيه الدلي أي سمع الله وسيكور ليس قدام وربحنا ذا وجود بيجي ee degalka qasa ayaan idin geyn doonaa adduunyada dhane ayaa hadashay iyadoo galaal loo dhayay ee qarmada madoba uu soo saaray go'aan dabarjab ku noqday Mareykanka iyo sidoo kale Israa'il iyo waxa go'aankan uu ka dhigan yahay iyadoo markale Mareykanku isku dayay inuu ka hortago go'aankan uu galaal loo dhayay oo ku fashilmay iyo macluumaad kale u diyaar garooba bishaaro wargelin muhiim ah waxa lagu wargelinayaa dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta qofki dareenaya in waalidkii u dhintay ama gaboobay ama bukaana uu soo falo oo wax ka daba geeyo in loo gudayo cimrada iyada ay fulinayaan rag culmaa oo ku sugan Makkah al-Mukarrama iyada safar iyo qarash doona aysan kaaga bixin iyada hawshan marka lagu qabanayo lagaga soo duubi doona cadeymo iyo muqaalo si aad ugu qancado hadaba wixii faahfaahin oo intaas dheer waxaad kala xidhiidhi doontaa telefoonada ee shaashada ku qoran dagaalka Gaza oo galay maalintii 68aad ee waxa socda dagaal xoogan u dhaxay kooxaysiga caabinta iyo sidoo kale ciidamada Israa'il deegaan kala duugan oo ku yaala Gaza waxaana ciidamada Israa'il ay sii wadeen duulaankooda militaryga goob ay ka mid yihiin magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale xaafada Shujaaciya iyada ciidamada Israa'il ay qirtay in laga dilay 10 askari ay ku jiraan saraakiil wargaadna ay qaadeen gudada iska caabinta ee Hamas ciidanka Israa'il waxay qirteen in 22 askari ay kaga dhaawacmeen dagaalka qasa 24 saacay la soo dhaafay waxa sidoo kale dagaalka u dhaxay kooxaysiga caabinta iyo ciidamada Israa'il uu ka socday Jenin kadib markii ay weeraraan ciidamada Israa'il hawlgalka ciidamada Israa'il ee ka fuliyay Jenin wuxuu ahaa mid lagu ballaarinayo dagaalka baaxadda leh ee maamulka Israa'il ay ku hayso gudaha Falastiiniinta waxaana cadeeyeen dambiyada iyo xadgudubyada ee Israa'il ay geysanayso ciidanka Israa'il ayaa sheegay in 4 askari looga dhaawacay kadib qaraxyo xoogan ay la kulmeen intii uu socday iska hormaadka ee Jenin gudoyinka Al-Qassam ee garabka militaryga dhaqdhaqaaqa Hamas ayaa sheegay in iyaga iyo gudoyinka Al-Quds ay u suurta gashay in gacanta ay ku dhigaan ciidamo gaaraya 15 askari oo Israa'il ah kadib weerar gaadmay oo ka dhacay bartamaha Gaza waxaana ay sababeen dhimasho iyo dhaawac soo gaaray sidoo kale ciidamada Israa'il xubin sare oo ka tirsan golaha dagaalka maamulka Israa'il Ben Katz wuxuu sheegay in dagaalka wajiga labaad ee ka socda Gaza ay Israa'il ku abuurtay qiimo culus, xanuun iyo sidoo kale dhibaatooyin adag. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Falastiin ayaa sheegtay in duulaanka joogtada Israa'il ay ku hayso dhulka Falastiinta gaar ahaan Jenin ay keenayso foodo baaxad leh, halka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku baaqay inuu joojiyo. Ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu wuxuu ku tilmaamay afduubka uu ku hayo shacabka Falastiinta. Wariye ka tirsan telefishinka Al Jazeera ayaa xaqiijiyay in qiiq ballaadhan uu ka kacay weerarka ciidamada Israa'il ay ku qaadeen xerada Jenin taas oo ka dhalatay bam ee adeegsadeen kooxaha caabinta. Ciidanka Israa'il waxay sheegeen in guutada Golan ay weli dagaal baan ay kula jiraan xaafada Shujaaciya ee waqooyiga Mareykanka Gaza. Isduwaa gargaarka bini'aadnimada qarmada madoobe ee dhulka Falastiiniinta wuxuu sheegay in nidaamka caafimaadka Gaza uu guud ahaan burburay isagoo carabka adkeeyay in 1.9 milyan oo Falastiin ah ay ku barakaceen gudaha Mareykanka. Gudada Al-Qassam ee garabka militaryga dhaqdhaqaaqa Hamas ee sidoo kale sheegay saacadii la soo dhaafay in degelyahanadoodu ay baaqsadeen 7 taankii oo Israa'il ay leedahay iyo 2 gaadhi oo gaashaaman iyagoo adeegsaday madaxbiicda Al-Yasir 500. Waxaa sidoo kale ay duqeymo ku garaaceen faashashka ay ciidamada Israa'il ay ku sugan yihiin bariga iyo waqooyiga magaalada Khan Yunis. Kooxaysiga caabintu waxay sidoo kale xaqiijiyeen inay baaqsadeen siliga militariga Israa'il ee Raciim. Dhankoodana guutada Al-Quds ee garabka militariga ee kooxda Jihaad Islaamiga ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay baaqsadeen 3 gaadhi oo Israa'il ay leedahay goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'il xerada Jubaliya iyo deegaanka Al-Tawaam ee waqooyiga Mareykanka Gaza. Dhinaca kale, golaha loo dhan yahay ee qarmada madoobe ayaa si aqlabiyad leh waxay ku codayeen talaadadii dalabka xabad joojin bini'aadnimo oo ka dhaca Gaza si loo muujiyo taageerada caalamiga ee lagu soo afjarayo dagaalka Israa'il ay ku hayso dhulka Falastiiniinta. Codayntan waxay sidoo kale muujisay gadaminta sii kordhaysa ee Mareykanka iyo Israa'il ee dagaalka Gaza
يدو مركة لمريكو اسكو داي انو كوار تقو عضاين تقلان لون ايه اقرميه دو مدوبة كاد مركي هوراي وديد مدقيحان اسكو هورتاقي قرشيه قول امانك اقرميه دو مدوبة عضاين تري بقولي سكاشن ايه سدح منود دولا دا حمناكا قول اقرميه دو مدوبة واحا اقولا دي بقولي كنتون ايه سدح ودن طبان دل ايه دي دي هلك اللباتان ايه سدح كلانا ايه كا عموسيان وحانا الساعب اسكو داري سفيرادا ايه دبلماسيين تا عالمكا كاد مركي لقود واقاي قوانكني اللقو ميل مريي دالك بحبت جوجين تقدقا او كدع غزة حالك مرايكا كي إسرائيل او كبيران قرار لقور تقيي قرشا عسوب اي قلال لون ايه اي قرميدو مدوبة وعنا كبيري سداد ودارو كلا عودك عسوب اي لقو او قلا دي حبت جوجين كدع دا غزة اي قلال لون ايه اي قرميدو مدوبة وحوكسر ايه كي هورا اي قرار كبدبادة عربتا اي سوق بيان تدبي لباتاك اكتوبر او كباقي حالادا بن اعدن مو اهور سيدية جوجين دو علاد غزة حلقاس او اي تاقيران بغلي لباتون ودن maanta waxa ay maalin taariikh ah marka loo eego fariinta xoogan ee ay direen golaha guud ee qarmada madoobe Riyad Mansour sifirka Falastiin ee qarmada madoobe ayaa yiri codaynta kadib waa waajib wadareed oo nasaaran dhamaanteen inaan si wadno qorsheena ila aan arkayno soo afjarida gartarada ee ka dhanka dadkeena ay sidoo kale yiri sifirka Falastiin ee qarmada madoobe inta badan qarmada madoobe iyo urur kasto oo caalami ah Mareykanka ayaa loo arkaa inu yahay cid kaliya ee awooda u leh inay ku qanacso Israa'il inay aqbasho xabad joojin dari waxaana iyadoo ay muuqato in Mareykanku aqoonsan yahay baqiyada caalamiga ah ee sii kordhaya ee soo taraya ee xabad joojinta iyo dhaleeceynta ka dhanka Mareykanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ga digay codka kor Israa'il inay lumineyso taageerada caalamiga ah sababtoo ah duqimaa aan kala soo calahayn ee Gaza kadib markii Mareykanku uu diiday qaraak ka soo baxay gol amniga jimcihii oo ku dalbanaya xabad joojin bin aadanimo wadamada carabta iyo kuwa islaamka ayaa ku baaqay fadhig degdeg ah talaadadii golaha loo dhanyahay si lagu codeeyo qaraarka ee isla dalabkaasi si ka duwan go'aanka golaha amniga go'aanada uu soo saaro golaha loo dhanyahay ma aha mid sharci ah laakiin waa fariin oo aad u xiiso badan oo lagu muujinayo ra'yiga dunida safiirka Falastiin ee qarbada madoobe ayaa sheegay ma nasan doono ilaa iyo aan aragno u hoggaansanaanta Israa'il dalabka ka yimi golaha loo dhanyahay qaraarka cusub ee golaha loo dhanyahay ee qarmada madoobe ma soo hadal qaadin Hamas waxaana golo uu jabiyay laba hindise oo waxbadal oo la sameeyay oo lagu xusayo cambaareynka dhana ururka Hamas mid ka mid ah oo soo jeediyay Mareykanka ayaa lagu dari lahaa in golaha si aan kale leexadlayn uu diido oo cambaareeyo weerarada argagixisada ee Hamas mid kalena waxaa soo jeediyay Austria waxaana lagu dari lahaa baaq ah in si degdeg ah loo sii daayo la haystayaasha ay hayaan ururka Hamas dhammaantoodna inta siyaashaasi iyo sidoo kale la diiday golaha loo dhan yahay dagaalka ka socda Gaza oo galay bishii saddexaad wuxuu keenay dhimasho iyo burbur aan hore loo arag inta badan waqooyiga Gaza ayaa gudahaan la baabiyay gudoomiyaha golaha loo dhan yahay oo shir gudoomiye kulankan ayaa sheegay in dunidu markhaati ay ka tahay weerarada lagu hayo dadka rayidka burburinta nidaamka bini'aadamnimada iyo ixtiraam la'aanta qotada dheer ee sharciga caalamiga ah iyo kan bini'aadamnimada gudoomiyaha golaha loo dhan yahay ee qarmada madoobe wuxuu sidoo kale sheegay in dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka Gaza aysan horey dunida u soo marin wuxuuna weydiiyey imisa kun oo qof oo kale ayay tahay inay lumiyaan noloshooda si aan u qaadno tallaabo degdeg ah safiirka Mareykanka ee qarmada madoobe Linda Thomas ayaa golaha u sheegtay sida Israa'il ay isu difaacdo arrimaheeda waxayna soo bandhigtay dhowr dalab oo Mareykanka kuwaasoo sheegay in maamulka Biden uu cadaadin doono heerka ugu sarreeya Israa'il weyna ka fogaataa barakicinta ballaadhan ee lagu hayo dadka rayidka ku sugan koonfurta Gaza codbixinta talaadada waxay muujisay isbeddel weyn oo dhanka codbixinta ah taasoo ka tarjumaysa dareenka ballaadhan ee dunida ee isbeddelaya arrinta Falastiin dalabkani ee ugu dambeeyay waxaa taageeray wadamo badan oo hore u diiday dalabkii hore waxaana ku jira Albania Australia Canada Denmark Estonia Ethiopia Finland Greega, Japan, Latvia iyo wadamo kale Croatia iyo Fiji waxay u codeeyeen maya 27-ka Oktoobar ilaa ay u codeeyeen ha talaadadii qaybtan warbixinada kooban oo naga intan xogaha kale idin soo gudbin doono nabadgelyo saad u hesho xogaan iyo xogo kale daqiiqad kasta helaawin xogta shiine laygareynta muuqaalkani si uu gaadho asxaabteena kale iyo subscribe-ka.